madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud 6 bishii Oktoobar 2012 waxa uu soo magacaabay ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid kaas oo wada tashiyo dheer kadib uu u gartay madaxweynuhu inuu hogaamiyo xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhiso inaan soo dhiso muddo kooban xukuumo tayo leh oo u horseeda dalka nabad iyo horumar taasoo ku imaanaysa wada tashi aan la yeelan doono madaxweynaha xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xildhibaanada baarlamanku waxa ay meel mariyeen ra'iisul wasaare Saacid 17 Oktoobar 2012 4 bishii November sanadkii 2012 ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu soo dhisay wasiiradiisa kuwaasoo ka koobnaa 10 wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal anigoo ka ambaqaadaya marxaladda adag ee aynu ku jirno waxaan soo dhisay xukuumad kooban oo tayo buuxda leh kartina u yeelan doonta hogaaminta dalka marxaladda adag ee uu marayo iyo keenista ammaan buuxa oo la isku halayn karo qabashada iyo eryidda dhammaan waajibaadka qaran ee loo idmaday iyo gaarsiinta bulshada himilooyinka ay hiigsanayso abuurista iyo soo noolaynta dhaqaalihii dalka ee burburay mudane madaxweyne mudanayaal haddii aan fasiraad kooban ka bixiyo qaar ka mid ah wasaaradaha aan soo dhisay ee aan magacyadooda horay u jiri jirin sida wasaaradda khayraadka dalka waa wasaarad u xil saaran khayraadka beeraha xoolaha kalluumaysiga macdanta iyo tamarta wasaaradda horumarinta adeega bulshada waxay u xil saaran tahay arrimaha waxbarashada caafimaadka shaqada dhallinyarada iyo isboortiga mudane madaxweyne mudanayaal waxaan ummadda horteeda ka ballan qaadayaa in xukuumadaydu u bareeri doonto ka gudbista caqabad kasta iyadoo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed ilaahay baan uga mahadnaqaynaa suuro geliyay mas'uuliyiintana awoodda u siiyey inay maanta soo xulaan 10 wasiir oo la filayo inay tayo leeyihiin waddankana wax weyn ka qaban doonaan waxaa marka labaad aan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo waqti adag iyagoo ku jira oo cusub ku dadaalay inay 10 milyan oo qof ka soo dhex saaraan 10 qof annagana na siiyey kalsooni buuxda oo aan wax walba kula qaban doono nagana dhab tahay daacadnimo iyo loyalty iyo daljacayl naga dhabay awgeedna aan waqtiga adag ugu soo bareernay inaan wax ka qabanno dalkeena furay midda kaliya hadda talaabo oo hore loo soo qaaday wayaan tii hore waxay ahayd ansixintii prime ministerka waxaa xigtay magacaabidii ka horeysay maantana waxaa weeyaan magacaabidii golaha wasiirada waa talaabo horumar leh barlamaan ahaan waxaan codsanaynaa in 17 bishan ka hor oo ah maalin ka hor maalintii ugu ansixiyey in barnaamijka iyo golaha oo dhanba golaha wasiirada aad noogu keento barnaamijka oo dhammaystiran barlamaanka si kalsoonida ay u weydiistaan taariikhda markii ugu horreysay ma aha oo xukuumad la soo dhisaa dalkan khaasatan 12 sano la soo dhaafay waxaan rajaynaynaa midaan inay noqoto mid waarta dadka iyo dalkana himilooyinka ay ka leeyihiin muxuu ahay gudata haddii aan la yiraahdo waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan maanta in ay yeesheen oo ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo soo gudbiyey aniguna aan aqbalay golihii xukuumadda cusub inkastoo wasiirada kooban ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo hawsha culus ee hortaala ay hadalhayn badan ka jirtay haddana baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa ay meel mariyeen xukuumaddaasi si ay u gudato waajibaadyada dastuuriga ah ee horyaalla 17kiina waxaa la xukuumaddii federaalka oo ra'iisul wasaare Saacid ayaa taqaanaa isla baarlamaanka
ay mataqaana ansixiyeen iyo xukuumaddiisa arrimahaasoo dhan waxay maadaama baarlamaanka uu ahayn baarlamaankii hore oo inkastoo lasoo xulay oo lasoo dooran haddana uu ahaa baarlamaan ka baxay gobolgaarnimada. halkan waa dhismaha xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho waana halka rasmi ahaan ay ugu shiraan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya oo kulamadoodii intooda badan ay halkan ku qabsadeen labadii sano ee lasoo dhaafay marka laga reebo tiro kulamo ah oo ay ka mid tahay doorashadii guddoonka iyo tii madaxweynaha oo lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee ciidanka biliiska ee magaalada muqdisho laakiin in ka badan 140 kulan oo baarlamaanka soomaaliya uu yeeshay labadii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd xarunta rasmiyan uu uga socday kulamadaasi. baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxay guda galeen dhammaystirka qaabdhismeedka iyo qorshaynta howlaha baarlamaanka si ay u muuqato shaqada baarlamaanka. waxaa la dhisay guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka soomaaliya si ay ugu fududaato xildhibaanada la xisaabtanka iyo la shaqaynta xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda. sanadkii ugu horreeya xoogga saarnay sidii loo dhisi lahaa guddiyada baarlamaanka tayo dhisidooda iyo howlwadeennada baarlamaanka oo aan markaa nagu yaraa siiba dhallinyarada jaamacadda ku yaraa. waxyaaba aan fiirinayn waxaa weeyaan in ma aha hadda yani madashan lagu jiro ma ahe in baarlamaanka sagaalaad uu noqdo midka oo haddii alla ku rooyahay yani lafdhabarkii ama saldhiggii ay ku istaagi lahayn baarlamaanada soo socda si ay u noqdaan. shaqada ugu horreeya aan ansixinay waxay inaan samaysanayn waxaa la yidhaahdaa xeeroosaad oo annaga isku dhaqno iyo aan kula dhaqanno hay-adaha kale. isla markaas baarlamaanka hawshiisa waa sii watay galfadhigii koowaad waxaa haddana lagu sameeyey guddiyadii joogtada ahaa 15 guddi oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeyntiisa oo mataqaanaa ayaga is doortay. hawsha meeshay kasii socotay. waxaan hawsha ugu weyn ee aan qabannay aan dhihi karayaa waxaa weeye baarlamaanku wuxuu hawshaas fulin karaa marka uu isagu hay-ad ahaan uu tayo u leeyahay oo waxaa weeye baarlamaan wuxuu asagu kasii dhisan yahay gudihiisa waa guddiyo. guddiyada baarlamaanku haddii aysan hoy haysan ay ku shaqeeyaan, haddii aysan miisaaniyad haysan, haddii aysan agab haysan, haddii aysan yacni xoghayn iyo la taliyaal sharci iyo adeegii waxa weeye internetka. baarlamaanku tiradiisoo dhan 275 waxay u kala qaybsan yihiin 15 guddi bay u kala qaybsan yihiin. wuxuu ka kooban yahay baarlamaanku saddexda guddoonka guddoomiyaha ay labadiisa ku xigeen, habdhowraha ay labadiisa ku xigeen, 15 guddoomiye guddi iyo 15 guddoomiye ku xigeen iyo 15 xoghaye guddi iyo xubno ka tirsan 15kaas guddi. waxaan u baahnay lagama maarmaan noqotay in aan dhalinyaro jaamacadaha ka baxay siiba kuwa Soomaaliya dhexdooda ka shaqeyn ee waxbarashadooda ku samaystay inaan qaadano, taasoo marta ku xoog u yeeshay dhiska maamulka yani kaabihii maamulayay ama taageerayay howlgudashada xildhibaanada iyo golaha shacabka hawshii sharci dejinta. qolada taageerta waxaa weeyaan wuxuu ku taagsadaa lafdhabar u ah howlwadeennadaas iyaga ah. waa noo suurta gashay oo intii awoodayada ahayd waxaa weeye shaqaalayntii dhalinyarta jaamiciyiinta ah oo aad ka warqabteen in dalkoo dhan lagu baahiyey oo 800 iyo dheeraad yacni jaamiciyiina ay tartan u galeen oo 240 ay imtixaankii u fariisteen. imtixaankaasna loo fariistay caasimadda Garoowe iyo Hargeysa iyo Nairobi magarad intaasba loo fariistay oo laga soo qaatay shaqaale waxaan oo jaamiciyiin baan qaadanay ardayda jaamacadda ka soo baxda oo nala shaqeeyo hay-ada badan aan mataqaanaa xiriir leenahay sidii mataqaanaa UNDP aad noogu taakulaysa dhinacyaha mataqaanaa oo shaqaaleynta ardaydaas jaamiciyiinta ah. strategic plan qorshe waxa weeye yani qorshihiisa istiraatiijiyadeed ee sanadka 2012 ilaa iyo 2016 muxuu baarlamaanku qabanayaa maxay baahidiisu tahay muxuu sidee buu ku fulinayaa waxa weeye maskax wareerka ugu weyn
ugu adag marka institution la dhisayo xataa shirkad ganacsi ha ahaatee waxa weeye business plan inay samayso oo why businesskan loo sameeyey. diyaarinta xeeroosaadyo uu ku shaqeeyo baarlamanka ayaa iyana waxay ahayd tallaabooyinka lagu dhisayo shaqada baarlamanka si xeer hoosaad lagu maamulo fadhiyada baarlamanka Soomaaliya loo helo. guddiga xeeroosaadka baarlamanka waa guddi si gaar ah u qaabilsan hawlaha diyaarinta xeeroosaadka iyo wax ka beddelkiisa haddii loo baahdo. wuxuu ka shaqeeyaa xeer hoosaadka baarlamaanka oo ah dukumiintiga labaad ee ictimaado baarlamaanku dastuurka kadib. marka xeer hoosaadkaas oo ah warqad wareegta oo mar walba daraasad lagu sameeyo oo wixii kalfadhi walba duruusta uu baarlamaanku ka qaato baa kalfadhiga dambe bisha ugu horeysa buu wax ka bedel ku sameeyaa. wuxuu xisaaran yahay xasaanada baarlamaanka yacni ninka xildhibaanka xasaanadiisa. xukuumadda ra'iisul wasaaruhu waxa ay heshay fursad 1 sano iyo dhowr bilood ah waxayna ku qabatay shaqooyin inta awoodeeda ah. haddana xildhibaanadu kumay qancin shaqada xukuumadda, sidaa darteed waxaa la keenay xukuumadda mooshin ama soo jeedin ka dhan ah. inkastoo ay muddo qaadatay hadalhaynta iyo mooshinka ama soo jeedinta xukuumadda ra'iisul wasaarihii hore cabdifaarax shirdoon saacid, haddana 2 bishii 12aad 2013 fadhi ay yeesheen xubnaha baarlamanka waxay cod fartaaga kalsoonida ay uga laabteen xukuumaddii ra'iisul wasaare saacid uu hogaaminayay. waxyaabaha ugu weyn ee baarlamaanka iyo xukuumaddii hore ay isku haysteen oo isku khilaafsanaayeen waxaa ka mid ah dee waxaa la rabay sharcigii inaad soo gudbisaan taariikhdaas ma aha waxaan anagu sheegayna dastuurkaan sheegay ya oo ku qeexan tahay waad keeni weydeen ma garat marka waxa weeye waa laba laamood ayaa dhisan tii saddexaadna ma dhisna ma garat haddaad dhisi weydeen dee qolo dhisaysaa la keenaya ayaa ka mid ahayd khilaafkii oo aad ogeydeen xukuumaddii hore iyo baarlamaanku. 12 Diseembar sanadkii 2013 madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ra'iisul wasaare mar kale u magacaabay cabdiweli sheekh axmed maxamed oo ah ra'iisul wasaaraha iminka talada dalka haya si hawlaha xukuumaddii hore meesha looga sii ambaqaado. runtii dalku waa dalkayga dadkuna waa dadkayga anaguna dadkaas wax u bartay dalka oo filayay inay wax gacan ka geysan karaan baan ka mid ahaa. marka dal walbo wanaagsanaaday dad unbaa u soo halgamay oo hagaajiyey meel cilah kama hagaagin. marka waa ila qumanaatay in ay tahay waqtigii dalka aan wax ku celin lahaa. muddo fara badan baa dalku wax soo tarahayay wax baan ku soo bartay ilaa iyo jaamacad baan kaga baxay shaqaan ka helay waayo aragnimaan ka helay. marka waqti dalku uu uga baahi badan yahay maanta in loo adeego ma aysan jirin. dadkuna mid qofba beel buu ka adeega dadkoo dhan waa wada adeegahayaan min madaxweyne ilaa iyo baarlamaan ilaa iyo dadka hay-aadka ka shaqeeya waa wada adeegahayaan. marka inaan dalkayga u adeego waqtigaanuna ay tahay waqtiga uu dalku u baahan yahay in loo adeego. isla bishaasi la soo magacaabay ra'iisul wasaare cabdiweli sheekh axmed maxamed 22keeda waa Diseembar 2013 ayaana la horgeeyay xubnaha baarlamanka. mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf weyn ii ah inaan mar kale idin hor imaado si aan idinku soo gudbiyo shaqsiga aan u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda soo socota ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aad kalsooni u siisaan si uu u gudagalo waajibaadkiisa uu golo wasiir iyo barnaamij xukuumad u soo diyaariyo mar kale na idin hor keeno si aad adigu kalsoonidiina ay mar kale ansixintiina aad u siisaan. mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh haddii aad siisaan kalsoonidiina maanta waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad ka ballaaran tii ka horreysay. xukuumaddaas oo leh tayo aqooneed hufnaan karti waxqabad iyo matalaad shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan.
cod aqlabiyad leh ayayna ku meel mariyeen ama ay ku ansixiyeen. waxaa coday 243 waxaa diiday 2 waxaa ka aamusay 2 waxaa ogolaaday 239 marka waa anta. waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay wallaahi billaahi tallaahi inaan xilkayga u gudan doono si daacada ee danta dalka diinta dadka ka jirto dhowrana dastuurka qaranka shuruucda kale ee dowladda prime ministerkana waxaan asagana u rajaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doonaahay in ay noqoto mid himiladaas sanadka cusub iyo sannadaha ku xigaba la jaanqaadi karta oo muuqaal qaran leh oo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanka federaalka uu wakiil ka yahayna si sahlan u hanan karta hadii aan leeyahay. waxaan idin soo jeedinayaa mahad aad u ballaaran codka kalsoonida ee aad siiseen ra'iisul wasaare ahaan inaan soo dhiso xukuumad cusub iyo barnaamij xukuumadeed. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. waxaan idinka codsanayaa inaad taa ugu dartaan marka koobaad duco in ilaahay ugu asturo xilkan oo ilaahay ugu garab galo. waxaan kaloo mahadda kadib idinka codsanayaa in aad igala shaqaysaan gudashada xilkaas. runtii daraankaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. waxaan dareemayay inaan hortagay hay-addii sharci dejinta baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay ahayd maalinkii ay kalsoonidooda siinayeen inaan wadanka xukuumaddan hogaamiyo oo aan soo dhiso golo wasiiro fulin kara shaqada. waxaan la qaybsaday fakarkayga ama aragtidayda ku saabsan sidaan u hogaaminayo xukuumadda iyo waxyaabaha aan culays ka saarayo. aad iyo aad bay ila garteen waxayna siiyeen kalsoonidii. marka waxay ay ahayd daahfurkii hawsha aan hadda hayo. maalintaan aan sixinaynay waxaan shuruud kula galnay in xukuumadda uu noo keenayo ay la socoto barnaamij faahfaahsan oo muddaysan oo ku fadhiya wixii nalaga doorayay ee asalka ahaa si lagugu ansixiyo lagugulana xisaabtamo. ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxa uu soo dhisay golahiisa wasiirada 1 January 2014 waa bilowga sanadkan 2014. waxaa ilaahay mahadi ah inaan caawa soo gabagabeeyey daqiiqado ka hor kulankeenaan hadda iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu iga ogolaaday xukuumadda. xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo qorshaha ay ku shaqaynayso waqtiyada soo socda si waajibaadeeda dastuuriga ay u gudato. natiijadu waxay noqotay sida soo socda. hal xildhibaan baa maqnaaday markii inta fadhiday codaynaysa waxa weeye 233 ay ahaayeen. inta ogolaatay waa 186 waxaa diiday 46 waxaa aamusay 1. saa daraaddeed xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. billahi tawfiiq.